لغة ده يجوزي وحيا هاي روح همانو جعلكو انتو ورحمة الله وبركاته ميرك سوى جوكتما اني سلامي اديا دو يوتيوب كي سبتاعي فضلا سبسكرايب دع دي ري حالكا قمبالي لكا توجيسو ما تو حنو سو قلي يوتيوب كي قام فيديو قانو سو ديگي حوچان ومد دا سوماليات ايك داد كان كيمتاي ومد داد كدية كبلا شي انا دو حوير شاق وام حير دو حان قد امي كران كي انا سو قد بيان جعلا دي ما انا ما انا قفل كدلا عياما قفل كعايو amma adoo qofalka wax flagaadi wax uma soo fariisan YouTube kayga ay wax isla wan balni wax jira dadkaaga Soomaaliyeed ma kalaan saatay bal waxa ku dhaantay oo kalaad u sii sheegtay ee marka waxaan baraj wax ku saabsay war maray kulay sidan oo dadka la yiraahdo COVID 19 oo dadka kulay waa wax ilaahay keenay oo maxay dadka waxa aray ilaahay ka timiday alxamdulillaah ma kalaan saatay ilaahay ku riday oo kale ilaahay caafimaad siiyo intaan qabin ilaahay caafimaadka hayno siyaasiyadiyo laakiin soo wuxuu fiican yahay wax kasta inaad taxaddar la sameeyo ama ka hortag aad sameyso ka hortagkaasu maxay yahay waxyaab badan ku hagaajinaya ama maxay